Bismillahirrahmanirrahim. So the weather, shabakatasologroups.com, elagabarto, elmiga, ICTU English, okubahalogadafka somaliga, magaigo abdana ismail, morolba, wahadinga sohirikartan, info@sologroups.com, YouTube. How to make your YouTube channel more popular. Aside logadiga, a channel ka atkula da YouTube, mit ana, o dad badan, ekuso hirman, islamarkana, ekuso maistan, a subscription, ama, aitawodan. Marka waxaad u baahan tahay unique content and optimize. Eraygan waa muhiim. Waa wax adiga ku gooni ah. Marka Google, Facebook, iyo YouTube wuxuu eegaa unique content. A content marka wuxuu noqon karaa a video, a sawir, cod, iyo wixii soo raaca. Marka waa inuu ahaadaa mid adiga ku gooni ah. Mid copy ah soo sameysay ama qoraal isku mid ah akhrin maayo. Marka taa ayaa muhiim ah in qof walba uu ogaado qaabka looga dhigo xilli aad u yaraan dad aad u farbadan ay u daawadaan isla markaana number 1 uu ka noqdo Google search engine waayo hadii optimization lagu sameeyo oo waxyaalahaas laga sameeyo waxa hubaala in search engine ka ama Google ka waxa raadiya si fudud uu u soo saaro isla markaana dusha uu ku soo koro videoga oo qof walba uu daawado 12 points ama 12 ilaba points muhiim ah ayaanu kaga hadlayna 10 kan qaabka looga dhigi karo mid popular ah oo dad badan ay daawadaan isla markaana subscription ay ku sameystaan marka ugu horeyn waxaad aragtaan in aan ku jiro YouTube tabcan login ayaan waxaan ku ahay shabakada solarportal.com YouTube keda wana youtube.com 12 points ama 12 points muhiim ah ayaanu taabanayna kaaso sameyn doona in YouTube kaga uu noqdo mid aad caan u ah kan waxaan sameeyay muddo iminka 2 sano laga joogayaan sameeyay laakiin muhiimadda ma aan xilliga la sameeyay videos aad u yar ayaa ku jira ma gaarayaan 20 laakiin subscriberka halkuu soo gaaray iyo isla markaana contentiga meesha ku jira ayaa unique asa aweeyo wax walba la soo galiyo kor ayuu soo saarayaa tusaale waxaanu ka dhigayna halkan waxaan leenahay waxyaalaha caamka ah ee dadku aad u xiiseeyaan hadduu waxa kamid ah dekada berbero kale halkan hadii sanan u furo wuxuu ka noqday number 1 ayuu noqday wuxuuna ahaa 2 asbuuc ka hor wuxuu ka horeeyaa inta website ee halkan ku jirta ee aad aragtaan ayuu ka horeeyaa sababtoo ah ma ahan dekada berbera wax ma aragtay unique ma ahan dad aad u farbadan ayaa ka hadlay laakiin wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale qoraalada bal isu eeg marka qoraalada marka leeyahay inay unique ahaadaan codka sawirka iyo graafiga waa in aad adiga lahaato ugu horeyn kan male meel kale lagama soo qaadin TV lagama soo qaadin a time kana waa yar yahay marka waxaan ku qoray kaliya halkan 2 asbuuc ka hor waxaa daawatay 84,000 hadii loo fiiriyo a content igan oo ah 37 daqiiqo kana 17 ah uu san uga yar yahay waxaad arkaysaa farqi aad weyn inuu dhaxay kan ugu soo dhow waa kan ku xiga ama kan ayuu noqonayaa kana waxaad arkaysaa time-kiisa inuu yahay 2 daqiiqo kaliya wuxuu yiri dekada berbera Ethiopia Dubai iyo Somaliland Google iyo YouTube markay akhriyaan waxay eegayaan a unique content unique waxa lagu wadaa wax gooni ah wax ma arkay dad kale isticmaalin kan ka hooseeyo kale waa la isticmaalay laakiin ereyo qaar kood ayaan unique ahayn kuwaas oo ay ka mid yihiin heshiiska ma ahan DB World waa aan qofka ayaa isticmaala iyo wax badan ogow ereyadan oo kale laakiin anigu waxaan u isticmaalay dekada berbera search uu soo galaya Ethiopia waa cover gray wadanka Dubai iyo Somaliland algorithmka uu isticmaalo Google iyo YouTube qaabkay u raadiyaan waxay cover gareynayaan ama gabi ahaan daboolayaan inta halkan ku talay daboolayaan marka hadii aan ka baxo dekadaan ilaahdo kan waan ilaahdo maxaa dhacaya berbera wa non unique man marka waxaad arkaysaa waxyaalo aad u fara badan oo ku jiro halkan videos waqti hore la galiyay ku waqti yar la galiyay waqti dhow la galiyay oo kala duwan marka hoos u soo socdo marka ereygana unique man berbera erey aan ma ahan waxaad arkaysaa saad u soo socotid meesha ugu dambeysa markii aad tagtid waxa ku soo baxaya videos kala duwan iyo waxaan arkaynaa in isla videogi markan berbera aan taabtay halkan soo galay sababtu u soo galayna halkan ayuu ka soo qabsaday marka Ethiopia oo af Soomaali ku qoran isna unique ma aha hadii aad tiraahdid Ethiopia oo sidan u qoran oo sanad tiraahdid Ethiopia waxyaalo aad u farbadan ayaa ku soo baxay sababtoo ah
waxa luqadda Soomaaliga lagu isticmaalaa Itoobiya qaabkaas erey walba halkan ka soo baxaa wuxuu ag yaalaa Itoobiya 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 ilaa meesha ugu dambeysa aad gaartid oo ah dhanka siyaasadda Itoobiya marka magacaasi ma ahan magac uniga marka dan qori lahaa dekedda berbere ee Itoobiya ma soo galeen meesha raba watan ugu horeysa la doonayo videoga aad isticmaalaysid waa inuu ahaadaa mid tayo leh isla markaana ah mid quality giisa uu aad u wanaagsan yahay dadku ma jecla video aad u dheer oo 2 saac 3 saac ah waxay ku noqonayaan aajis ama burn ay ku noqonayaan marka waxaad u baahan tahay inaad sameysa tan kale ku xigta waxay tahay relevant tags wax liiraado marka hadaan eegayna su'aal ahaan waxaan upload ku sameynayaa video cusub halkan ayaan riixayaa waxa video yeel video aniga aan leeyahay oo unique ah oo aan ka soo sameeyay North America wqooyiga Mareykanka qasatan xuduudka Mareykanka iyo Canada sanadkii 2017kii marka automatic san ayuu soo qabsanaya marka North America unique ma noqon karo waayo qof walba ayaa isticmaala hawada ayuu ka baxay la arki maayo marka waxa tiraahdaa Soomaali hadaan ilaahdo kale Soomaali dalxiisaysa xuduudka Canada waa inaan si aan ka dhiga iyo Mareykanka waxaan ka dhigay Soomaali dalxiisaysa xuduudka Canada iyo Mareykanka waxaan ka wargareeyay waxyaalo aad u fara badan Soomaali eriga waa muhiim Soomaaliya dalxiisna waa muhiim marka dalxiisaysa markuu jamac ka dhigay dad dalxiisay ka dhigay xuduudkana waa unique isagana Canada iyo Mareykanka hadii ay raacan kuwana unique ayuu noqonayaa saawid qofkii raadiyay dalxiis Mareykan xuduudka Mareykanka sababtoo ah Ingiriis ma ahan waa Soomaali marka Soomaali san u yahay videogan waxa hubaal ah waqti asbuuc ka yar konton kun ayaa daawanaysa dushana uu soo fuulaya sababtoo ah eriyada israacsan aagweed marka taaga lagama badiyo taaga waa inuu noqdaa cover inaad cover gareysa cover ayaa la yiraahdaa kan xuduudka Canada iyo Mareykanka labada dhinac waa cover gareey xaqad ayaan gelinayaa marka Soomaali dalxiisaysa isagana halkad ayaan geliyay hadii aan rabo wax ii gooni inaan ka dhigo waxa leedahay Cabdi Nasir hadii aan ku qoro sidan solo hadii aan ku qoro aan ka baxo hadana ku qoro solo portal intas waa enough waa ku filan tahay uma baahna wax kale in lagu daro marka description kana waxaan ku qorayaa dalxiiski Cabdi Nasir wax battery ma yakeligis waa in naanays aad ku darta sababtoo ah Cabdi Nasiro millions ay jira cid qaban karta male marka lagu leeyo unique kan unique iyo noqonaya dalxiiska Cabdi Nasir solo ee xuduudka Canada iyo Mareykanka way waxaan iska ilaaliyay Canada waa caadi aan u qoray Mareykanka kuma qori kari USA ama America kuma qori kari way unique noqon maayo marka sidan noqdo waxaad u baahan tahay taagaas aan u sameysa in sawirka isaga uu wato aad galisa oo halkan soo saaraya dadka intooda badan qalad waxay ku sameeyaan xilliga ay sameeyeen YouTube video sawir been abuura YouTube tamka iyo qaabka lagaaga xiray waxa kamida a fake picture oo la soo galiyo su'aal ahaan hadii aan soo galiyo gabadhan quruxda badan ee si qof walba uga soo urdo gabar qurux badan u riixo taas waa lagaaga xiraya isla markaana a video thumbnailka wuxuu noqonayaa mid been abuur ah oo qof mar dambe aan ku soo laaban iminka arag wuxuu sameynayaa in uu soo qabtay si automatic ah kan ugu horeeya waa gaari kale uma baahnid waxaan leeyahay kan ayaa indhaha soo jiidanaya kaasoo ah waxaad arkaysaa biyo mareenkii iyo biyihii daadanayay ee Niagara Falls ee xuduudka Mareykanka iyo ku yaalay ee Canada kan markuu soo qabto oo aad ku sameysid aad u jeedaa uu soo qabtay wuu isu keenayaa marka waxa kale oo u baahan tahay magaca waa in uu unique sidan u ahaadaa oo mar walba ay muhiim tahay iska ilaali inaad ku dartid xasaasi breaking news arin yaable war sir ah bal eeg wuxuu sameynayo dhammaan eriyadan iyagu aad u fara badan ayay ku jireen Google saaweeda ma ahan unique ama soo bixi maayo marka Google iyo Facebook kan lixaad pointiga lixaad waa Google iyo Facebook waxay isticmaalaan robot ama kood u akhriya 24 hours waxyaabaha la soo geliyo saaweed waxay dusha soo saaraan oo kaliya waxyaabaha unique ah ama goonida ah oo qof kale aan isticmaalin ama oo goonida ay ku ay soo saaran kaliya pointiga todobaad wuxuu yahay marka oo muhiimka ah hadii aad doonaysid in videoga uu helo big hits ama dad badan ay riixaan ama subscribers loo sameeyo kulin gare Facebook marka idin leeyahay kulin gare Facebook qaabka loo sameeyaa
كان وحان لاي هاي ببلشة يان لاي هاي وقالي يا ولي مونترايز كو مدرين مركو سيدان اقالو وحا سمينا يسا الفيديو غر مقادي سيد كان وحا لا سمي مركو سيدان اصو بحو دالحيس كيا بلاو دي كان ايا لا سوق هذا كو بيا لغو سمي مركو لا سمي وحا لا ادا نانك يا فيسبوك يا لا ادا وحا لا تقا هومك ايا لا تقا مركو يا تكتيد هومك وحا سمينا يسا فوتو يا تقيسا waxaad aadaysaa videoygii adiga aad lahayd ee update-ka aad ku sameysay oo aad gelisay YouTube ayaad soo gelinaysaa Facebook si toos ah aad soo gelinaysaa waxaad leedahay qoraalka aad ku qoreysaa tusaale ahaan waxaad leedahay safarkii dalxiiska ee xuduudka waxaad isticmaalaysaa shaqo dheer waa muhiim xuduudka Canada iyo Mareykanka ayaad qoreysa marka maxaan u soo galiyay halkan u soo qoray aan YouTube u soo link gareeyay dadku ma jecla YouTube in ay soo link gareeyaan ma jecla oo ay riixaan ma jecla markaan saan u sameeyay capital letterka ma xanaaqsanid laakiin indhaha ayaa soo jiida shabakadaha ugu waaweyn adduunka hadda waxay bilaabeen in title kooda ugu horeeya ay u isticmaalaan capital letter ama shaqal yar ay u isticmaalaan halkan ayaad iimaaneysaa waxaan koobi ku soo sameeyay xusuusta YouTube-ki markuu saan u soo galo kan uu soo galay waa 7 daqiiqo sa ku aragtaan markaan ilaahdo post waxa dhacaya in yar ayaan sugayaa markii aan sugo videoga mar dhaw ayuu soo galaya waayo waxa la eegaya inuu yahay video loo ogol yahay inuu yahay in kale ayaa la eegaya markuu soo galana halkan ayuu igu soo qoraya markuu soo qoro marka trigger ayaa la isticmaalaa ama sidan qaabkan ayaa la isticmaalaa qaabka muxuu yahay marka video ayaan sugeynaa markii uu soo galo waxaad arkaysaa dad badan inay daawanayaan dhankan kalena weli qofna kama daawanin qofna kama soo gelin hadii aan refresh ka dhigo inkastoo subscribers aan leeyahay waxa laga yaabaa dad aad u yar inay soo galaan lix qof oo ayaa daawatay oo weli maartay anagu xataa xayeysiin aan ku sameynin iyadoo subscribers ka ilaa 6 kun ay gaarayaan laakiin muhiimadu waa halkan iminka waxa soo baxay video is ready to view you can watch it ayaa soo baxay marka isla markii waxaan aragnaa inuu soo galay halkan safarkii dalxiiska ee xuduudka Canada marka videogan wuxuu ku dhex jiraa Facebook ayaan si toos ah u soo dhigay laakiin qofka wuxuu leeyahay videogan daawo markuu is yiraahdo halkan ayuu is leeyahay yaal halkan ayuu ku dhufanayaa marka muhiimadu waxay tahay dadka intooda badan waxay jecel yihiin oo ay ku jiraan 24 hours waxay ku jiraan dhanka iyo Facebook ayay ku jiraan marka looma soo dhigo kan kale looma soo dhigo waxa loo soo dhigaa isla videogii oo haafa ama full ayaa loo soo dhigaa waxa dhacaya hadii aan home refresh aan ka dhigo waa u jeedaa ciyaar commentigu ku bilaawday ilaa daqiiqadii ugu horeysay qof walba waad arkaysaa inuu comment ka soo bixinayo marka waxaad arkaysaa isbeddelka uu ka dhacayaa halkan ayuu ka dhacayaa isla markaana qofka wuxuu isleeyahay oo videogan waan ka helay ayuu leeyahay waayo qof walba mobile ka isticmaalaya qof YouTube ku jira male isla markii wuxuu sameynayaa halkan ayuu riixayaa wuxuu isleeyahay videogan ayaa kana waa trick markana duu riixo wuxuu aaday halkan ayuu aaday maaday 22 ayuu marayaa marka hadii la soo fiiriyo percentage-ku qaadayo wuxuu noqonayaa kan hadii refresh aan ka dhigo oo aan ku laabto ama F5 ka aan taabto ama home ka aan taabto mar walba wuxuu noqonayaa hadii home-ku ka baxo home-kaaga tagaysa marka waxaad eegaysaa inta qof oo daawanaya 141 ayuu marayaa waa daqiiqadii labaad ayuu halkan ka marayaa kan marka anaga muhiimadeena waxay tahay qofka inuu by mistake halkan u riixo ama uu sidaa halkan ka daawo halkan hadii uu aado oo hadda 22 ayuu marayaa wax yar kadib hadii refresh aan ka dhigo labada dhinacba waa laga soo galiyaa ujeeda 4 qofood ayaa ku soo darsantay marka 100kiiba 70 wuxuu ka jiraa Facebook inta kale ka hartana wuxuu ka soo galayaa YouTube-ka kadibna subscribers iyo like ayuu saarayaa waxa kale oo muhiim ah intaan ka bixinayna in sheego dadka waxay xiiseeyeen graphics video sawir isku dhex jira copyright materials sida video cod ama sawir mar walba iska ilaali hadii aad soo galisid cod waxaa laga yaabaa xataa adoo gaari ku dhex jira hadii music mareykan uu ka shidan yahay oo aad soo qaadatid oo aad live aad ku duubtid Facebookna waa lagaga xirayaa YouTubena lagaga xirayaa halkaas ayuu gaaraa marka subscriberka dadka laga codsado waa very bad idea videoga dadka daawanaya hadii mar walba uu u soo baxo riix halkan ama please subscribe put off ayuu ka dhigayaa ma jecla marka waxaa loo baahan yahay qofka hadii uu ka helo video aad leedahay wuu kugu soo laabanayaa marka la uu daawanayaa wuuna jeclaanayaa laakiin hadii mar walba uu soo boodo halkan uu soo galo please subscribe please halkan riix dadku way neceb yihiin marka waxyaalahaas oo ma aragtay isku dhaxyaaca ma jecla iyo tan ugu dambeysa shabakad hadii aad leedahay ku link gare adigoo isticmaalaya riix linkigan
ريح لينكيغان مركا أبلو ذيات سمينيسا كدبنا قاكو سيلو استعماله واحد أركيسا واحد كدب هدي هلكن أسترجع تكو سميسيد أما ميل خلاك سميسيد وحكوس وبحيا إسل فيديو غان وهلكن كجرة وهلكن لقد دعوضي ومرول بإس بدلية dad ku xadoo gaaneysa halkan uu iska bedelaya hada 200 iyo maraya daqiiqadii afaraad halkan uu iska bedelaya mar walba halkan laga daawado halkan waa laga daawanaya waayo qofku wuu riixaya wuu ku soo darsamaya mar walba aad u jeeda sodon ayuu soo gaaray marka macnaheedu waxay tahay meesha markuu yahay 170 sodon wuu sii badanaya more likes ayaa galaya markii uu soo galo comments more comments uu sameeyo video gan waxa la sameeyay maanta oo 26 of march waad arkaysaa asbuuc kadib wuxuu noqonayaa ilaa 100,000 ayuu gaaraya qaabkaas ayaa loo sameeyay marka wixii macluumaad ah info@solgroups.com anigu waa Macalin Cabdi Nasir inta aad ku midoon waxaan kaga tagayaa wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh